طبعا قيبت وقيبت لبعض وتربيه الكو ورك وعلى دين عبد المسيات دين دور ورك قد بي دنيده وربحيه دين عبد المسيات عالم كو يدي وسقال كي بشي تطبات ولا بطن لبطن يافر ان كوبلا بسول غورايسي اذا حوجن اي اموقته ان دورشه دلك امريكان كو اي سامين ugu yala doonta dagaalka aadka u baahan ee qasa ka soconaya siyaasada arimaha dabadeed wadanka iyo qorshayaasha kale ee gabi ahaanba adduun isku cuna duuman iyo dynamics siyaasadeed ee gudaha iyo dibadda haddana waxa sidoo kale soo badanaya dadka hadeerto ka hadlaya waxyaalaha taaba doona inay ku sargooyaan doorashada ay ka codayn doonaan bisha November ee dabayaqada sanadkan dadkaasi waxa kamid ah gabad reer markaasi Pennsylvania oo sheegtay guriged inay u codayn jirtay xisbiga dimuqraadiga Stacey Ellis laakiin hadeerto waxa ay sheegtay inay ka diga rogo doonto xisbigaasi kadib markii ay sheegtay in gabi ahaanba aysan sii wadi karin in ay adeegato adeegyada ay jecleed kolkii ay cuntada aad u qariyoobay cuntooyinka si qaliyoobay iyo raashinka ayaa ku tilmaantay inay siyaasadeeda ay gabi ahaanba ku jaangoodoonto waayo waxay tiri waxaan gabi ahaanba aan bedelay qaabkii aan u adeega jiray waayo qaar ka mid ah magacyadii ama brandadii aan isticmaali jiray waan joojiyey sida saamuunta Dove iyo sidoo kale waxaa igu yeedhay markaas rootida caanka loo yaqaano Stroman oo ay sheegtay in ay ahayd mid ay ka mid ah ku jecleed chickenka loo yaqaano chicken feel nooca loo yaqaano gaar ahaan nooca eeda ee sandwichka laga sameysto idulkeedu waxay sheegtay inay ka tanaasushay kadib markii dookhyadaas oo dhan ay diiday inay khasaare aad u xoogan kasoo galay marka aan galay dukaamada aan cuntooyinka kasoo adeeganayay iyo kuwa kale aan shoppingka kale ka qaadanay idulku wuxuu igii noloshayna adkaatay mararka qaarkoodna waxay u eegtay in ay aad iyo aad sabab aad u xoogan ay u tahay waayo waxa ay sheegtay in ay tani saameyn xoogan ku yeelatay dalka Mareykanka ayaa la sheegay in cuntooyinku ay aad u qaaliyoobeen boqolkiiba 19 ayaa la amsay in cuntooyinka maqaayadaha iyo sidoo kale xataa kuwa kale la soo gadayo ayagoo ciirun ay cirka isku shareereen madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa isku dayay inuu taa dadka ku qanciyo dhawaan wuxuu doonayay inuu dhaqaale xoogan ku bixiyo dadka oo uu siiyo laakiinse meel dhexe ayaa wax istaageen shirkadda loo yaqaano Pew ee surveyga samaysa ayaa sheegtay in 94 dadka Mareykanka ugu yaraan ayay yiraahdeen 94 ay qabaan walaac ku saabsan cuntooyinka iyo agabka kale ee qutul daruuriga iyo waxyaalaha kale ee la isticmaalka maalin walba isla xoogan u sameynaya Dylan Gracia ayaa ka mid ah oo ah markaasi nin isagu ka ah security guard ama qof waardiye watchman oo Brooklyn degan waxa uu sheegay inuu la daalaa dhacayo inuu iibsado cuntooyinkii uu jeclaa oo dhan idilkood bis markaan uu cuno cuntooyin cusub ama cuntooyinka freshka ah koo loo yaqaano koo markaasi ladan wuxuu ka digayaa inuu ku qasbanaado inuu cuno cuntooyinka freezing ama frozen ka kuwaasoo ah kuwa aad iyo aad u froze groobay oo uu ku tilmaamay mararka qaarkood inuu ogyahay inay caafimaadkiisa london gashay ku noqon doonaan madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa la daalaa dhacaya dhacdooyin aad u waaweyn dhinaca kale haddaba iyadoo xubnaha xisbiga dimuqraadiga ah ay u muuqdaan marba marka ka dameysa in ay sii dalbanayaan aragtida ku aadan inuu xilkan iskaga tago ayaa waxay u eegtay inay taasi ay dib u dhac aad u weyn ku keenayso ololihiisa islamarkaana laf dhuun gashay ku noqoto xisbiyada mucaaradka ah ayaa doonaya inay u aamusaan islamarkaana u khiiriyaan sida ay arrintu ay marba ka dameysa u sii darsan karto hase yeeshee madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa ugu dambeyntii xamili waayey cadaadiska aadka u xoogan ee soo badanaya wuxuu go'aansaday inuu qoro warqad diro islamarkaana xardho una diro una gaarsiiyo asxaabtiisa gaar ahaan kuwa isleeyahay marakan wuxun ayay kula qaban karaan waxa uu diray warqad uu ugu baaqay dhammaan in ay xubnaha xisbiga dimuqraadiga oo dhan ay isku yimaadaan wuxuu yidhi kadib markaad ka soo noqoteen fasaxa kooban ayuu yidhi ee 4 July ee dabaaldegga maalinta xornimada dalka Mareykanka waxa aan rabaa ayuu yidhi iyadoo ay jiraan waxyaalahan oo dhan oo ay ka mid tahay markaasi wararka la isla dhexmarayo ee warbaahinta cadaadiska aadka u xoog mar kale ayaan waxaad leeyahay anigu si adag ayaan u go'aansaday inaan u joogo isla markaana aan majaraha tartanka aan u hayo waan ordaya ila iyo marka ugu dambeysa oo ay tahay inaan garaaco isla markaana aan ka tuuro jagada oo aan eryo ayuu Donald Trump waxa uu sheegay in la joogo waqtigii uu xisbiga isku imaan lahaa isla markaana la joog lahaa in la isugu yimaado sida ugu raqsa badan la iskuna garabsiin lahaa warqadan ayuu wuxuu u diray xubnahoo dhan isaga ayaa sheegay inuu qalinka iyo warqadda iskor saaray taasi iyadoo ay jirto isla markaana warqaddiisa ay ka buuxday hadalo waaweyn uu una eegay inuu ka dhiga furaysanayo dhammaan cadaadiska uga imaanaya xubnaha haddana si kastaba ha noqotee warar ay helaysa warbaahinta reer galbeedka gaar ahaan kuwa isaga u sii dhow oo ay ka mid tahay BBC waxay tabinaysaa in aysan taasi ahayn jawiga dhabta ee yaala xeryaha looga taliyo ee xukaamkiisa.
ama xariihiisa dhinaca siyaasadda waxaana la helayaa wararka ugu dambeeyay oo sheegaya in Nasser sare oo ka mid ah xisbigiisa dimuqraatiga ay dalbanayaan nina kan inuu daalay isla markaana uu iska tago dadka qaarkoodna waxa ay haatan ila xad ay cadaadis saareen hoggaamiyaha aqlabiyadda yar ee xisbiga aqalka hoose ee Kongreeska dalka Mareykanka Hakeem Jeffries kaasoo ay ka dalbanayaan inuu sida ugu raqsaha badan Mr. Joe Biden ugu baaqo inuu is casilo jagadan uu ka haro waxaana sheegeen in sida ugu raqsaha badan ay gabi ahaanba ninkaasi ay ka haraan oo uu ka haro garana waxay ugu yeeleen in uusan noqon karin ninka adkaada Donald Trump xataa haddii uu ka adkaado Donald Trump oo dadka si kale ugu sakhirmaan haddana waxay ka digayaan in uusan awoodi karin tahdi karin si wada karin isla markaana uusan qorshe karin qorshayaasha waaweyn ee daldhiska ah kuwaas oo ku tilmaamay inay marba mar ka dambeysa ay aad iyo aad dalka Ethiopiana waxa uu wali qarka u saaran yahay qalalaas aad u xoogan maalmihii ugu dambeeyay oo dhan warbaahinta bulshada gaar ahaan ku amxaaradu aad ka u taginayso waxaa la isla xamarayay in ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Ahmed uu qarka u saaran yahay inuu la kulmo afgembi dhinaca militariga oo maleeshiyaadka ciidamada ee la dagaalamaya ay u dheertahay kala qaybsanaan dhinaca mabaadi'da oo ciidanka laftiisa ah ciidanka Ethiopia waxaa la hubaa inuu burburay sanadkii 2021 kadib markii uu dagaalkii Tigreega galay waayo lafdhabarta saraakiishii lagu dhaadanayay iyo hubkii aad u faraha badnaaba waxaa gacanta ku dhigay kooxdii waddanka muddada 28 sano ku dhawaadka ka talinaysay ee loo yaqaanay Tigray markaasi ama TPLF haatan maleeshiyaad lagu tirinayo inay ka soo jeedaan gobolka Oromia ayaa la sheegay inay afduubteen in ka badan 100 arday jaamacadeed kuwaas oo ka soo safray gobolka amxaarada kuna sii jeeday magaalada xarunta dalkaasi uu ahaa Addis Ababa ardaydan ayaa ka soo kala kicitay magaalada Derbak ama Debak leeyahay iyo magaalada Bahrdar ee waqooyiga Gondar ee gobolka Amhaarada waxayna ku safrayeen saddex bas oo nooca dadweynaha qaada ah oo lagu magacaabo Tata ayaa waxa la sheegay inay afduubteen maleeshiyaad lagu sheegay inay yihiin Shen kooxdan Shen waa mid ay urur ahaan argixisaan u aqoonsan yihiin dowladda Abiy Ahmed ee dalal dhacaysa waxa la sheegay in ardayda qaar ay baxsadeen labada bas ee ardayda saarnaayeen ayaa waxa lahayd jaamacadda Debrak leeyahay labada arday oo baxsatay ayaa BBC u xaqiijiyay in mid ka mid ah basaska uu ka yimid magaalada Bahirdar oo ku sii jeeday magaalada caasimadda Ethiopia oo ah ee loo yaqaan Addis Ababa waxaana lagu joojiyay tuulo yar oo u dhaxaysa Gohasion iyo Tulu Milki leeyahay goob joogayaal iyo qoysas la haystayaasha ayaa BBC u sheegay in rakaabka uu badnaa arday wax ka barata jaamacadda Debrak ee gobolka Amhaarada ay dowladdu hubaysay ku qafaasheen deegaanka Garbi Gureja oo ka tirsan waqooyiga Showa ee gobolka Oromada way hubaysnaayeen wayna joojiyeen iyagoo hub adeegsanaya waxaana nagala degeen dhammaan baabuurka markaas kadib waxay noo kaxeeyeen dhanka kaynta ayuu yiri mid ka mid ah ardayda oo isagu ka hadlay sidii wax u dhaceen ardayga hadlay ayaa farkaas ku timaamiday ee gagal isagoo sheegay in ay ka baxsadeen isaga iyo mid kale afduubka ayna aad ugu farxeen markii ay ogaadeen in ay iyagu ka baxsadeen aagga afduubka ardayga ayaa tilmaamay in marka laga soo tago ardayda saarneed ee uu bas ku siday hooyooyin caruur wata iyo rakaab kale wuxuuna sheegay in tirada la haysto ay noqon karto ilaa 420 ilaa 430 ruux arday kale oo baxsatay ayaa sheegay in 56 qof oo la socday saddexda bas oo la afduubtay ay baxsadeen dhammaan waan ararnay si aan nafteena u badbaadino ayay BBC u sheegtay ardayda dhaawacantay markii dambe isbitaalka ayaa lala cararay ardayda oo qaarkood ku jira sanadka afraad ee waxbarashadooda ayaa sheegay in dableyda afduubtay markii ilaa 5 kilometir ay sii wateen dadka ay ciidamada ammaanka ee dowladda Ethiopia isweydaarsadeen rasaas arday ayaa soo kala sheegay in saaxiibadooda ka warheleen in lacag lagu doonayo in lagu badbaadiyo oo madax furasho la mid ah shaqsi sheegay in walaashii ay wax ka barato jaamacadda lana afduubtay ayaa sheegay in la weydiistay lacag dhan 700 kun oo bir si loo sii daayo qofkaas oo la soo wacay ayaa sheegay in dableyda haysata walaashii ay u sheegeen inay lacagta ku bixiyaan saddex maalmood gudahood haddii kale ay dilayaan qof kooda waas wadalka u dhigay balse arrintan ayay ku jahawareere jaamacadda Debrak oo BBC du wax ka weydiisay arrintan ayaa ka gaabsatay inay ka hadasho si kastaba ha noqotee waddanka Ethiopia ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyay oo xaaladu ay adag tahay dowladda Mareykanka ee safaaradeeda magaalada Addis Ababa ayaa waray soo saartay ku sheegtay in falalkaasi ay yihiin kuwo lidi ku ah sharciga afduubyadii ugu dambeeyay iyo kuwa soo noqnoqday ee ka dhacaya gobolada Oromia iyo amxaarada waxay muujinayaan sida colaadaha daba dheeraaday ay ugu dhiirradayaan dambiilayaashu ayna u sii weyqayaan inuu yiri sharciga afduubka loo geystay dadka rayidka iyo ardayda si dhaqaale looga helo waa in la joojiyaa toddobaadkii hore in ka badan 100 arday iyo rakaab ayaa lagu afduubay madax furasho ayaa lagu dhiistay bayaanka safaaradda Mareykanka Abiy Ahmed ayaa la sheegay briyuhu ugu dambeeyay oo dhan xaaladdu ay ku tahay mid ku soo lid qaaran qaybta saddexaad wararka calaamadda Cabdi Basheed oo shan qiimaha badan.